هلا قال ميدوغ أفريقيا أميسوم أيا شاقي إنو كدالي دلبية فربضان أو ديري باشا عالمكا كاسو لغود البنية إن عيدن كاميسوم لغا تاقيرو بحنت مكتا دلك ريدكا فرانسيسكو مديرا أيا شاقي أميسوم يهيادا أنصوص أي شربضان قبتين كواسو باشا عالمكا أغو باقي إن أي بحيان العقارة أو لغو تلقلي شالكا أميسوم يوغيسان دلك ريدكا waxaa uu sheegay in markii ay ku daaleen beesha caalamka ay midow afrika ka codsadeen lacagta sanadkii la soo dhaafay ee 2018 Francisco Madeira ayaa intaas ku daray in $200,000 ay ka heleen wadamada ay ciidamada ka joogan Soomaaliya kuwaas oo xusay inay sanadkii la soo dhaafay ku soo moodeen waxa kale oo uu sheegay inuu san filaneyn in sanadkan 2019 sidaas oo kale ay dhacdo waxaana uu beesha caalamka ka codsaday in ay iska dhaafaan yabo habeenta ah oo ay san filaneyn dhamaan shirarkii ay qabteen ay ku dalbanayeen qoondada gaarka ah ee magta rayidka ayuu sheegay beesha caalamka ballanqaad ku sameeyeen hayeeshe aysan waxba bixin ugu dambeyn Masar Madeira ayaa ugu baaqay midowga Afrika in ay qoondo gaar ah u sameeyaan arintan dib u eegisna ay ku sameeyaan howlgalka iyagoo qorshaha ku daraya bixinta magta dadka rayidka ah Amisom ayaa inta badan ku lug yeelata qasaare nafeed iyo mid maaliyadeed oo ay u geysan dadka Soomaaliyeed Noor Cabdiraxmaan Noor Mustaqbal Media Muqdisho